Todoba ka mid ah xubnaha guddiga maamulaya doorashooyinka gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa xerada Efesiyooni waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Doorashadan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo lagu xusuumay kulankan. Jagada guddoomiyaha waxaa isu soo sharxay laba xubnood oo kala ahaa Khadar Xariir Xuseen iyo Maxamed Cabdullaahi. Musharax Maxamed Cabdullaahi ayaa u tanaasulay Khadar Xariir Xuseen oo ku guuleystay 7 cod, sida natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Soomaaliland Khadar Xariir Xuseen. waxaana maanta ilaahay waxay eegnaa in wakiilkooda u fududeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ustaad, ana way dadaashay majid laftiisi waa dadaalay, guddoomiyihiina sidoo kale ku qorankolay halkii baadiyiin. Guddigana waa qoba toban xubnood buu ahaa. Hadda 7 xubnood ayaa odaysay oo goobta qaarka ku ah. Shaqe ahaan marka la fiiriyo waa sadexmeelood oo bilo saasayna ansax ku yihiin. Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxaana iyagana isku soo taagay laba xubnood oo kala ahaa Amal Mustafa Muuse iyo sidoo kale Najiib Xuseen Somaale. Najiib Xuseen Somaale ayaa helay 7 cod, halka Amal Mustafa Muuse ay 1 cod heshay. Sidaasina waxaa guddoomiye ku-xigeenka ku noqday Najiib Xuseen Somaale. Cumar Guxurbeynta City.